gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland warbixin uu maanta soo saaray waxa uu kaga warramay halka ay marayso 7-tankii cishe ee loo qabtay in lagu ogaado shaqaalaha dawladda warbixintan uu gudoomiyuhu soo saaray waxa uu kaga warramay halka ay arrintaasi marayso waxana hadaladiisi kamid ahaa muddooyinka u dambeeyay hay'adda shaqaalaha dawladda ay ku hawlanayd ururinta xogta ugu badneyd ee shaqaalaha dawladda laga helay muddooyinka u dambeeyay baa waxa soo dhamaaday wajigii hore ee xog soo qabadka iyadoo muddooyinkan dhamaan la waday in la dhageysto wixii cabasho ama codsi qaba si dib loogu eego hay'adda shaqaalaha dawladda imka waxay bilowday in xogta tirada badan ee la soo helay la xareeyo si fiican loogu kala hufi karo Soomaaliland waxay muddooyinkii u dambeeyay ama markii u dambeysay ay yeelan doontaa xog rasmi ah oo qaranku ku qorshe iyo qiyaas qaato isla markaana dib loogu habeeyo wax walba la doonayo shaqaalaha lagu horumariyo tiradaas oo aad u badnayd oo shaqaalaha dawladda bari iyo galbeed oo qoyo iyo koonfur inta badka Soomaaliland leeyahay ba loogu tagay baa waxa la soo ogaaday xogtii ugu qiimaha badnayd uguna tirada badnayd ee abid ay Soomaaliland yeelato xogtaas ay imka waxa ku bilaabmay kala hufidii iyo kala haadintii iyadoo maalmahan lagu jiray in xogtaasi la xareeyo xareen kadib waxa kala bilaabmi doonta in xogtaasi la kala hufo lana kala haadiyo aan soo baxdo xogtii rasmiga ah ee qarankan ku qiyaas qaadinay waxa halka ka soo bixi doona kaalimaha shaqo ee qarankan doonayo in dadkiisa banaanka ka jooga ay soo galaan sidoo kale intii gudaha ku sii jirtay baa waxa loo diyaarin doonaa horumarin iyo habeyn wixii ay dib soo tirsadeen waxay noqon doontaa mashruucan ima howlqabadkani mid uga jawaaba waxaynu baylah iyo baahi soo aragnay ama barkad qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland shaqaalihiisu ay qabeen hadda waxa u bilaabmi doonta inay falcelin yeelan doonto maalmaha soo socda waxaanu shaacin doonaa maalinta rasmiga ah ee xogtaasi intay soo dhameystiranto qaranku iskugu iman doono si aan xogta ugu soo bandhigno Soomaaliland waxay jidka u qaadi doontaa inay hesho go'aamo ku saleysan xog وحرير محمد كوسار تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في مقالة هرقيساء.